ونصب الدان تمكسو قنا واحد إن الدورة الشيء وقت جيد قبطه لا أيامي حيركي سيد دايو وقت ما أنت الصومالي عن هذا النص حفرنا ساعدي ذي ميتشوف أنا واحد على الناس عدا الكاسي وكنت هاي جبوت يعني تاي فلاريك الجيشو كان ما قاله قدومية حسبك معارض كاوعد جنر فيصل علي ورابه أيها كهالي صفر كي مدحوينة سومالي لان كنت تغي دلك جبوتي وحن قدوميه شاقي إنان مدحوينه كالاتشان وضح دلده اللفري سومالي أو كاروذينك كاها مدحوينة سومالي حسن شيخ محمود قدومية فيصل علي ورابه يا شاقي إنان لجوغين وقتيه وضح دلده سومالي لان لفري اللهيد سومالي وحانو مدنان تسيي إن دلك اللوغة باهي هاي إن دورشو أي كاقب سنتو قدومية فيصل علي ورابه oo arimahan iyo kuwa kale ka hadlayna wax u yiri waxa ee weeyay dhawayta bilaabay arin aan filin waxa ay salaad ka soo waqtigeeda la tukanay arin aan filin ayaa soo dhacday oo si khamiisii dhawayto sidii la tan ka bisha ayuu ma warku yahay in la yiri haddana musabbih jabuut u ahan galaystay يدعون على علي وح بدتك لسه أتسي وأنا يعني لسه أتسي أنا أجري شبوت على وشري هبت على وشري واحد وقت لم ما أنت على شو موسم الدان تم كسوقني واحد إن دور الشيء وقت جيت قبطه لا أيامي حيركي سيد دايو وقتي ما أنت الصومالي عن هذا النص حفرنا ساعدي ذي ميتشوري وحيد عاي يكاد عاي لاس عانود دم بيدي كاد عاي بوتك عبدي كاد عاي إما أنت إذا مدن ميتشوريان أوه ما نفرفارين نحن نفرفارين وحوي نحن دينا دوتي كده وحف التفارق قليا إنا اسكال الله عنو إلا ينتهنو دلكنا الدفاع إنو عادو قناة اسكالتو فكننو طور الشدينا نقبصرنو دنبيه داس والدنبيه واوينها دلك الله قلقاني وما انتع عالك نتاقن هاي ولي قيد تاريخنا عن سوماء المرين كمان محضر أنا واحد على الناس عدا الكاسي وكنت هاي جبوت يعني تاي فلاريك الجيشو كان ما قاله قدوة على صوت ده وصوت ويننا أكوي آنو هرب وجوش شيني ولكن من ضمن اللي هي الجليو أو الغدا لو ديني اللي هي الجليو وحن أدي هذا حملين نحن حسن الشيخ إنه كل يريدي إن يساعد وجيبه ونغطي لحدك إنه والله بدله لبا أنت تيا إنه والحظ الشهر والفريسة تام وسود ويرنا وتن كلنا هاي وصدح وضن الصومالية وإيه يكون صدح فوله وإيه قد كتره ons labadi kala halka ka helo nfd iyo kaliki shalaama shanti soomaali qofka diidan waqf aan soomaali doonin wanaagay soomaaliland qadiyadeedu waa qadiya shaq qadiyadu muuse iyo qeyrki kaliigi ka talin kara maan masirka soomaaliland muuse bihi waqtigiisa dhamaanay oo xilkiisii aan gudan doorashadii saarneed waqtigeedii qaban soomaaliland masiirkeeda kama talin karo aleehay ree soomaaliya anugu dalkayga waa hagaajisanay alxamdulilah rabbi caalamiin dalkiina hagaajista gacana waada siinayna laakiin maanta maalaad soomaaliland doondoontan maaha su-aal cudurgana waxaa leeyahay هذا نوكل مركاتي فرويدي إن هذا الشنطة الصومالية كم بدها هذه
waxaad ila maalin hore noo kala maqaato furtaabee oo tiraa warde ambarta soomaaliya waa shanti soomaaliya sidooyin ka mid ahay iyaguna hadday soddon sanad ku jiray oo weli waxa suuqdeen xasuuq ku dhacay taxaq buu leeyahay inaan xubna way qabsanay annagaa u tagnay awooyaashii abeeyaa u tagay annagoo caruurtoodii baa haddana ma soo noqonay midnimada ka baxnay waxaa la idilnay waxaa la idilnayo dalku waa muqdisho iyo hargeysa cabdilaahi ciise iyo maxamed xaaji waaciga iyo baarlamaankii labadii baarlamaan ee soomaaliya iyo soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey waxaa la yidhaha puntland puntland magac anagaa lehe land of punt soomaaliland idigu ma jirtiin ahayd waxbaadyaal waqtigaa iska xumeynay jaar baynu nahay jaarnimadaa ilaali reer dowladnima sheegta waa kow ilaa dowlad baan dowl goboleed reer waxaan leenahay madaxweynaha doorashadii yaa lagaa rabaa waqtigeeda haddaad ku qabanin sanadka kuu haray ayaa la isugu iman doonaa waa lumin doontaa sanadka talo kalaanu gaari haddaad meeraysatid guurta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad waa mahadsantihiin waxaan idinka codsanayaa waan xusbahaantka codsanaa waan oday ahaantka codsanayaa inaad salaasada sharcigaa sii daysaan commission waxaa leeyahay shaqadiina qabsada ee technica ahaa maaha inuu idin yeeriyo stakeholder naga midi musabbix waan maqlay inuu yidhi joojiya waxba qabanine shaqadiina qabsada baarlamaanka waxaa leeyahay maanta wax sharci ku taagan oo waqtigooda jiro idinkaa jira labadii gole bal at least magaca baa seetan baarlamaane xildhibaanadii bal maanta dad iska dhigo sharcigaasa soo daaya xisaabtana keena wixii waddanka ka dhacay waa inaa xisaabtaana idinka mas-uulkahay xisaaba xisaabtata isnooleya shacabka reer soomaaliya waxaa leenahay ha ka warwarina mustaqbalkeena muuse iyo qayrkii ma bixin karo mustaqbalkeena innagaa goosanay u dhimanay go-aankeena ha iska hanhangalaysto laakiin waxaad ogaataa inaan qadiyadiina qadiyad qof bixin karo aanu ahayn nabad ku ciida nabad ku ishku soo toosa aynoo baqanina kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka aynu qabsanno. Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa. Waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.